erayada ee ayaga loo dhiibay eeay adeegsanayeen ee ay beelo soomaaliyeed iyo dadkale ay ku weerarayeen reer hebel baa haysto sheego oo dadkaas <muchas> waay dadka isagamata dhibka u geysanayo dadka sheego xiran yahay iyo dadka sheego e marta arintaasna in la qabiileyo y aniga taasi ma taageersanayn hadana ma taageeraye waa maadsantaha baxnaanyi hore yaa oga hadalay dad badanoo soomaaliyeeda ka hadlay sheego keliya ehelkiisii iyo dadka isaga ee maanta loo nisbeeyo aana ahayn qabiil soomaaliyeed hadi la yiaado hawiya daarood diilimerifle dir beelaha shanaad intaba in sida loola dhaqmay inaana ahayn si munaasab ah darajadiisibaa la inkiray raggii madaxweyne xasan sheikh maadi haka gaadho oo u dalacsiiyey sideedameeye kale oo saraakiil ayga reer jireer weyne ahaa oo abaal looga haya maana madaxweynaha ayuu kamid ahaa daaacdad dad aaada deeeda yir dood agacii aaa yag ara alibaaerilaalinteeda maba ahan ninkaa aba xidil aha iyowaxlamid ah ma madaxweynaa xasan shiikaa bixin karin iskab daafe laba xidil yo kabtaadbasheegasaa adiga

teleefono aya askartiisa nclayaal a ayay dhacayeen labmeelisla wadagahoyama ahan tan kale in weerar lagu qaadane waa ka haboonayd in maxkamad waran ita u jarto waanin sarkaale loo yero adibwaciga cidm abwm looraaco nidaam dowladeed ayad mushkilad ma sa lahaaen lainduulaan tecnico d toban saacadood oodaa meel ay degan yihiin dad shacbi lag kor dagaaam wa ailmhan waaba lasoo qabtaybo in madax dambas loo geliyo nin genaraal ah wi gaiiahu bar waaaso an wa mk iyo sawirka dowladnimada iyo sharafta ciidanka qalabka sida aya waa ahayd mid dam m ka dhigtay sababt askariga soomaliyeed ee dabla shdhibogaa mar hadii steliga loo xiro inad adiga ad bahdil aad ku samaysid w diga ad leedaha niaam dastuuri mid harci dg leda awoodaas ku siins majirto xtiraam baa jira calna int ga degan cad iskaba daae rnni mu xiran

in dadkii mudaaharaadayay qaarkooda erayada ee yaga loo dhiibay eay adeegsanayeen ee ay beelo soomaaliyeed iyo dadkale ay ku weerarayeen reer hebel baa haysto sheego oo ae, dadkaas waay dadka isagamdhibka u geysanayo dadka sheego xiranyahay iyodadka sheego e marta arintaasna in la qabiileyo niga taasi ma taageersanayn hadana ma taageeraye dawlad baa gacanteeda uu ku jiray dawlad baana maarta ayada loo adeegsaday awoodeeda sax iyo khalad wixii ayada markaasi e la rabo in la saxane dawlada adana ayada ayaa looga fadhiyaa ugu sareeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya hada waa la xukumay makala hadashin dawlada iyo cidda ay qusayso sidii ninkaas cadaalad heli lahaa ama dib xorej koleyba fariinta ee dadka soomaaliyeed ee marka ayaga ay u marinayaan ama qoraal noqotaya ama media oraa noqotayabo ni dowlada soomaaliyeed ayay ku wajahan tahay min alaclىa ila sfal madaxweynaha jamhuriyada soomaaliyane shacabkiisa iyo dadka ee maanta asaga madax u yahay iyo golayaashiisa ani ka warqabaa doodooda iyo wax ay tabanayaan baarlamanka mooshin lage haadii gu sareysa dalka afartan xildhibaan ayaa mooshin geysay

هل كاسو كسوغا يا هابين وعن نصيب تيس